waxgaradka cuqaasha iyo aqoonyahanka mid ka mid ah beelaha deegaanada Jubaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa munaasabad lagu taageeray musharrax Liban Kowsar Macalin Maxamed oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 56 ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubaland. munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa garab istaag iyo taageero ay beesha u muujisay musharrax Kowsar Macalin Maxamed oo u istaagtay kursiga deegaan doorashadiisu tahay degmada Yad ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxgaradka iyo dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa ku baaqay in kursiga la siiyo musharrax Liban Kowsar Macalin Maxamed oo ah gabadh dhalinyaro ah, waxayna isku raaceen in hankeeda lagu taageero maadaama ay dhalinyaradu tahay lafdhabarta bulsho walba. Odayaasha dhaqanka ee beesha ay kasoo jeedo musharrax Kowsar oo goobta hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa soo dhaweeyey musharraxadda, sidoo kalena ugu duceeyey in ay ku guuleysato xilkan. Waxaan maanta meeshan isugu nimid xaflad loo maamusay si fiican oo lagu taageerayo xildhibaanka Kowsar Macalin Maxamed ee magaalada Yid gobolka Bakool. Aad baan u soo dhoweyneynaa si xushmad leh, sharaf leh, tolnimo leh, walaalnimo leh yaan ugu soo dhoweyneynaa. Weliba waxaan intaa ku daraynaa haddaan nahay cawliyahan, gabadhu jid dheer bay soo qaaday in la siiyo Kowsar Macalin Maxamed. intaana codsi bay naga tahay. Waxaan leenahay Kowsar adeer soo dhowow, welcome. Tolka wuu kusoo dhoweynhayaa, nasiibkaadaad qaadaysaa. Ragga faraha badan iyo gabdhaha faraha badan qaarna hadda ku fadhiyaana tartamayaan, qaarna muxuu ahay hadda ay iyagan u socdoobayaa ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa muxuu ahay himmadaada inuuna Ilaahay kugu qadinin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. gabadh ina Macalin Maxamed oo Kowsar Macalin Maxamed la yidhaah ayaa ina dalabtay oo inoo yeedhay, waxay tidhi tolka ah laygu waco gooshan ayadaa dhigatay. gabadhaa waa musharaxad, musharax baan ahay tidhi. waxaan u ahay bay tidhi musharax kursiga xildhibaannima ee maxay ahayd Bakool magaalada Yid. sidaa awgeed waxay gabadhaas dalbatay in dadkeeda loo yeedho oo cod la siiyo oo maxay ahayd la taageero. annagana waxaa idinku yeednay inaad gabadhaa nala qaataan tolow. meesha isugu timid u yeedhanay ina soo ajibtay, aad baa u salaamantihiin dhammaantiin, kii yar iyo kii weynba aad baa u salaamantihiin. waan salaamaynaa, waan salaamayaa. salaan kadib hadalka muhiimaddiisu wuxuu ahaa intuu sheekhu sheegay. waxaa ujeedada gogashan loo dhigay ay ahayd gabadhaa sheekhu uu sheegay Kowsar Macalin Maxamed oo u taagan kursiga xildhibaannimo muxuu ahaa maanta lambarkiisu yahay 56 muxuu ahaa maanta Yid kasoo gala kursiga. waxaan u malaynayaa kolley nina waa kusii fadhiyey dad badan oo kaletana damca baa kaga jira. dadkan bay ka mid tahay iyaduna nasiibkaada qaadaysaa, iyadaa dalbatay intan hore afgaabal maadaartada in lagu yeedho barnaamijka ay wataana loo jeediyo. annagana sidaasaan idinku yeelnay inaad nala qaataan oo muxuu maata arrintaas aad nala qaataanna waan jecelahay. kulamadan iyo xilshaacintan ay sameynayaan musharaxiinta ayaa kusoo aadaya xilli dowlad goboleedyada ay dardargelinayaan doorashooyinka dalka. Cabdiqaadir Axmed Cali, Jubaland TV, Kismaayo.